agoonta magaalada laascaanood oo loo qaybiyay timir sidoo kale culimada diinka magaalada laascaanood ayaa ugu baaqay dadka muslimiinta ah inay soo caawiyaan waxa warbixintan magaalada laascaanood nooga soo diray wariye Faisal Jaamac xarunta agoonta magaalada laascaanood ee Manhal ayaa loogu qaybiyay 175 qoys timir loogu talagalay in ay kaga qayb qaataan bisha Rabadaan ee barakeysan taasi oo ka timid qaybo kala duwan goobtan oo ay isugu yimaadeen qaybo badan oo ka mid ah agoonta iyo waalidiinta gacanta ku haya ayaa halkaasii waxaa hadda la kasoo jeediyay qaar badan oo ka mid ah culimada gobolka Sool ugu horeeyo maamulaha xarunta agoonta jaamac daad oo sheegay in loo baahan yahay in agoonta laga farxiyo bisha Ramadaan iyo weliba iidaba agoonta aanu halkan ku qaybinay maanta waa 175 qoys oo agoona ayaan ugu qaybinay timirtii ay afrada waxaanu rajaynaynaa dadka muxsiniinta iyo jaaliyadaha dibadda iyo ganacsatada gobolka intuba inay ka qayb qaataan agoonta iyo sidii maaragtay ay uga warhayn lahaayeen ifdaarkooda ciidsiinta agoonta in la ciidsiiyo sanadkan aad iyo aad baanu u rajaynaynaa inay jaaliyadaha dibaddu ka qayb qaataan ganacsatada gobolku ka qayb qaadato agoonta laga farxiyo agoonta maxay ahayd loo dhiga nuglaado waad ogtihiin culimada ayaa ka warbixin doonta qofka agoon kaalmeeya ilaahay ajarka iyo xasanaadka u yaboohay qori doonaa insha allahu tacaala xarunta agoonta laascaanood ayaa lagu soo qori doonaa amal baana lagu soo hagaajin doonaa iyo xawaaladaha kaleba iyo salaam bank intaba waana soo gaadhsiin doonaan insha allahu tacaala saas ayaynu isku boorinaynaa wabillahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullah qaar ka mid a culimada gobolka Sool iyo ganacsatada ayaa halkaasi ka hadlay oo ka mid ahaayeen sheekh aadan cabdi xuseen sheekh aadan weli iyo sheekh aadan cali nuur waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in loo istaago sidii gacan loo siin lahaa bilaha fadliga leh agoomaha iyo dadka jilicsan dirkaba waxaynu ognahay ilaahay subxaanahu watacaala inuu amray agoontay wax la siiyo inuu ku ammaanay dadka agoonta wax siiya inuu ilaahay haddana maagay kuwa aan agoonta waxba siinay allah subxaanahu watacaala dadka ahlu jannadi ahlu khayrka ah markuu ka hadlayo wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiina wayatiima waasiira waxay cuntaday bixinayaan iyagoo jecel cuntadii bay isdhaafinayaan iyagu waxay siinayaan miskiinka iyo agoonka iyo kii xidhnaa bay siinayaan agoonkooda lacag ku jirtay qaarna waxaa soo diray gabdho jaaliyadaha sacuudiga jaaliyadda sacuudiga oo gabdho soomaaliyeed oo u dhashay gobollada waqooyiga ayaa soo diray marka iyaga ayaa ku sadaqadaystay waxa weeye marka kolley anay igu soo qoreen anaa usoo gudbiyey marka agoonta marka iyada buuhood lana qayb baa loo gudbiyey waxaan rabnaa oo hadda sanadka aan rabnaa insha allah in nala ka caawiyo haddaanu nahay xarunta agoonta laascaanood inaan iidsiino ilaa 500 oo waxa weeye agoon iyo agoomad ah gabdho iyo weelal isugu jira 500 waxaan rabnaa qofkii waxaa ku filan $25 $25 haddii aadan 5 iidsiinayn haddaadan 10 iidsiinayn haddaadan 5 iidsiinayn bal waxaa isku daydaa hal agoon inaad kasoo iidsiiso oo aad ka bixiso agoonka inaad ka farxiso kabihiisa iyo shaatigiisa iyo surwaalkiisa ama jalbaabkiisa iyo toobkiisa iyo kabaheeda aad u iibiso waxa weeye waxaa runtii aad iyo aad u ajar weyn farxadda qofkaasi maanta uu dareemayo iidow kula iidayo ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey cabdulaahi ciise oog oo ka mid a qurbo joogta deegaankani waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in haatan dadku ay si joogto ah caawimo ugu geystaan sadaqaadka lagu gelinayo la gelinayo dadka agoomaha la gelinayo in lagu daro in xaruntaana loo dhiso waan soo dhaweynaynaa arrintan waan idiin soo gudbinaynaa waa dacwadaan idiin soo gudbinayno inaad ajiibtaanna waa codsanaynaa walaalaha ay u suurtogeli karto inay maanta wax la baxaan meeshay ku baxaysana way haysataan agoon baad haysataan meeshay ku bixi lahayd sadaqadu waad haysataan weliba aada u badan ilaahay idin siiyey baa maaragtay idiin siyaadinaya ilaahay idin siiyey barwaaqada ayaa idin siyaadinaya Faisal Jaamac Kalsan TV Laascaanood